waddan waliba waxa uu leeyahay shuruuc gaar ah inkastoo wadamada qaarna ay isku shuruuc yihiin dhanka wadooyinka ku dhawaad 6000 oo Soomaali ah ayaa ku nool dalka Koonfur Afrika waxayna intooda badan dalka soo gaareen wixii ka dambeeyay sanadii 2000 waxayna ku kala baahsan yihiin 9 gobol ee uu ka kooban yahay dalka intooda badan waa rag dhalinyaro xogsato u badan dhalinyarada magaalada Cape Town ayaa waxa ay ka cabanayaan waaxda wadooyinka ee loo yaqaan traffic-ada arintani ayaa waxa uu ku urgalay TV-ga caalamiga Universal si aan wax uga ogaano magacayga waa Cabdiqaadir Cabdi Umar waxaan problem waxaan ku qabnaa traffic-ada kasoo ah mar walba inay noo jaraan fine fine-kaas oo mararka qaar aan awoodin inaan bixino markasto adigoo alaabti iska wato oo dukaamadii uu adeeganayay bay waxi sameynayaan way ku leengareenayaan inaan Soomaali tahay markay arkaan markaas dabadeed waxay sameynayaan inay feenan iyo lacag fara badan ay ku jiraan mararka qaarna ay ka diskiga ay ka fuqsadaanba laysinka dalka aad ayuu nagu adag yahay maxaa yeelay waxaan haysanaa waraaq dalku joog ah oo ilaa iyo 4 sano status ay dhahan taasna ma lagu jiro dantana waxa nagu qasbaysaa de baabuur laga maarmo mar walba waa muhiim inaad baabuur wadato wadankan dad ku nooshahay waxaa ka mid ah marka taa qof Soomaaliya oo ay ku arkaan oo baabuur wata targada ay naga dhigtaa inta badan waad ku qasmataa dabcan aad bixisid maadaama dad qaxooti aan nahay aan dacwoono oo nalaga khafiifiyo oo way dhacda dadka macnaha waqtiga anay liis la inta ahay dhibaato badan baa kala kulmi jiray hadda marka liis kale waxaad moodaa inaanba is aragba oona iska hor imaanba aniga traffic macnaha Soomaalida way qaadi kartaa liisinada uu fudud yahay macnaha qofku ugu talagal macnaha inuu shaqay leeyo waa uu raadi karaa liisinka qofku inuu process maraa marka Soomaalida ayda dhibaatada inta badan isku hayso sharciyada ma raadsan waxaad arkaysaa nin baabuur isku wado sharci darro asoonan sharciyada baabuurka dhacsan iyo waraaqada la'aan waxaad ka warantaa balka waran dareenkaada markii aad laysan la'aanta aad gaari ku dhex waday dalka Koonfur Afrika iyo hadda oo aad laysan leedahay wallaahi xilliga aan laysan la'aanta aan ahay macnaha dhibaatooyin badan ayaan ku qabay laakiin hadduu laysan u qaato waxaa loola macaamilaya kamaanin wadani oo TV-ga Universal ayaa isku dayay inuu wareysi la yeesho qaar ka mid ah saraakiisha wadooyinka xilli ay ku guda jireen howlahooda shaqo balse inooma suuragelin markii laga soo tago cabashada waxaa xasuus mudan in Soomaalida si weyn looga tixgeliyo dhanka dowladda isla markaana ay maraan meel waliba oo dalka ka mid ahi ayagoo aan haysan shuruucda ogolaashaha ee gawaarida Xasan Kaafi Maxamed Shire Telefishinka caalamiga Universal magaalada Cape Town.